da wadyaal halkani waa da uu Yuusuf waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay waxyaabaha idin soo gudbin doona waxa ka mid noqon doona dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo been abuur ku tilmaamtay warka ku saabsan in al shabaab ay hub fara badan ka qaateen degmada Masagway ee gobolka Galgaduud waxaan idin soo gudbin doona wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dafiray sawiradii dhawaan ay soo bandhigeen kooxda al shabaab ay ku sheegeen hubkii ay ka soo qaateen deegaanka Masagway waxaan kaloo daawaday muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo lagu cadaadinayo in ciidamadiisa uu degdeg ugala baxo gudaha Soomaaliya shacabka Uganda ayaa fariimo isweydaarsanaya oo markaas ku wajahan madaxweynaha dalkaasi Uganda waxaan kaloo idin soo gudbin doonaa xog kale oo dheeraad ah oo laga helayo weerarkii dhawaan ka dhacay buula mareer dowladda Uganda oo sheegaysa in askar iyaga oo nool ay ka soo badbaadeen weerarkaas kuwaas oo maalmo iyagu ku sugnaa deegaanka banaanka ka ah buula mareer xilligii weerarka lagu qaadayay degmadaasi xogaas ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa marka la soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war cusub waxay ka soo saartay weerarkii dhawaan al-shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagway ee gobolka Galgaduud iyadoona markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay waxa ay soo bandhigeen kooxda al-shabaab inay yihiin kuwa waxba kama jiraan ahay wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaalah ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya weerarkaas ay kaga dhinteen 9 askari oo kaliya balse al-shabaab ay khasaare xoogan gaarsiiyeen oo gaaraya ilaa 150 oo dagaalamayaasha shabaab oo lagu dilay weerarka وزير العدالة ايا شيغي ان اسكرت دولاد فدرالك سمالي اي سغالك دي مشادة مركة لغي يماد اي جران دا وعي كوبان ورئيسي او بحني ايو سودو كالوكو بينيين على الشباب هوب ايا قادي دقال بها اي كفرتين عيدان كي دولاد اي كسوغنا ديگان كمزاقوا العدالة ايا شيغن هوبك ايا قادي اي سوابان ديگان كوحد الشباب ان اي هايين كوا بين ابورا او داتكو اي كو جهوريرين ايين اي ساقو شيغ هوبكاس ايا قادي كاس بين ايهين كوا هوري الشباب اي وقبسدين sidoo kale wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay shabaabku in ay markaas isticmaalayaan marin habaabinta bulshada baabuurta hadda ma ahan sawiradaasina hadda ma ahan ay yiraahdo cadaalad waa wax la isku sameeyay maxay hubka uga kor hadli waayeen markii ay qabsadeen maxaynan calaamadaha waa dabcan calaamadaha Masagway lagu yaqaan dadka ugu soo bandhigi waayeen ilaan waa la yaqaanaa Masagway ayuu yiri al-cadaalad waxa uu sheegay dawladdu in aysan joojin doonin dagaalka ka dhanka al-shabaab isagoona tibaaxay wali inay socdaan howlgalka ka dhanka al-shabaab isla markaana dhul ballaaran laga qabsaday waa sheegashadii ugu horreysay oo dawladda federaalka Soomaaliya ay ku dafireyso guushii shabaab ay ka sheegteen weerarkii Masagway al-cadaalad ayaa horey u sheegay in weerarkii lagu qaaday Masagway ay ku dhaawacmeen 3 askari oo keliya isla markaana aanay jirin wax dhimasho ah oo soo gaaray ciidanka dawladda laakiin wareysigan dambe uu bixiyay waxa uu ku sheegay in 9 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay markaas ku dhinteen weerarka 150 shabaab ahna markaas lagu dilay shabaabkuna waxa ay sheegeen 100 iyo dheeraad oo ciidanka dawladda inay ku dileen weerarkii Masagway ma jirto cid madax banaan oo xaqiijin karta sheegashada labada dhinac laakiin weerarkii Masagway waxa uu ka mid noqday kuwii ugu saameynta badnaa ama ugu hadalhaynta badnaa weerarada shabaab ay ku soo qaadayaan deegaanada ay markaas dawladda federaalka Soomaaliya ka arrimineyso markana hadii aanu eegno weerarkii buula mareer al-shabaab ay ku qaadeen isla dhawaanahan dawladda Uganda ayaa markala war cusub waxay ka soo saartay weerarkaasi oo toddobaad ka hor kooxda shabaabku ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Uganda ee ATMIS ka tirsan ay ku lahaayeen buula mareer afhayeen u hadlay ciidamada dalkaasi Uganda ayaa waxa uu shaaciyay in saraakiil iyo askar ka mid ah kuwii markaasi ku sugnaa buula mareer ay ku badbaadeen agagaarka iyo meel ka mid ah saldhiggaasi waxa uu sheegay in askartan la helay kadib markii ciidamada Uganda ay dib u qabsadeen saldhiggoodii buula mareer kaas oo markii hore la sheegay inay si cagmarin hayay kula wareegeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda al-shabaab oo weerar ku qaaday degmada buula mareer tirada la xaqiijiyay ee saldhigga iyo agagaarkiisa laga helay waa 4 askari oo isugu jira sargaal iyo 3 kale oo darajooyin kale lahaa oo laga helay saldhigga iyo meelo ku xeeran saldhigga sidaas ayuu afhayeenku ku yiri isagoo wareysi laga qaadayay aad ayay daciif u ahayd ayuu sidoo kale yiri mar uu ka hadlayay xaaladda caafimaad ee askartaasi oo iyagu buula mareerka cararay waxa uu sheegay in mid ka mid ah 4-taasi oo sargaalka uu ku jiro uu markaasi dabcan lugta dhaawac uu ka soo gaaray balse uu badbaaday
weerarkii buulamareer ayaa la sheegay in Uganda looga dilay 54 askari sida iyadoo ay qiratay, waxaana sidaasi shaaciyay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Tiradan ayaa aad ugu yartanay horey u shaacisay kooxda Shabaab oo iyadu sheegtay in weerarkaas ay ku dishay 137 askari oo Ugandese ah. Sheegashadan ma ahan mid si madax bannaan loo xaqiijin karo. Weerarkii buulamareer oo dhacay 26-kii bishii hore ee May ayaa ka mid noqday kuwii ugu khasaaraha badnaa oo Shabaab ay markaasi ku qaadayaan saldhigyada ciidanka ATMIS. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa horey u sheegay in weerarkaas ay soo qaadeen 800 oo xubnood oo markaasi ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isagoona qiray inay cagta mariyaan saldhigii ciidanka ee ku yaalay degmada Buulamareer. Waxayna dowladda Uganda ku sheegtay weerarkaasi inuu ahaa markaasi dabcan u dhacay ciidanka oo markaasi dabcan sababta khasaaraha badisay ayay dowladda Uganda ku sheegtay ciidanka oo aan khibrad badan lahayn, isla markaana ciidamada qaarkoodba lagu soo xulay qaab musuq maasuq ahi. Waxaana madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni mar uu ka hadlayay weerarkaas uu sheegay in ciidamada ah markaasi Uganda ka tirsan loo soo qoray qaab markaasi askarnimo aan ahayn, kuwo markaasi dabcan aan xitaa shaqo ku lahayn ciidannimada, ayuu sheegay in markaasi iyagoo dhaqaale doon ahi lagu soo dhex daray ciidanka Uganda ka socda ee howlgalka midowga Afrika ee ATMIS. Haddaba tan iyo markii uu dhacay weerarkaasi toddobaadkii hore ee Buulamareer la weeraray, waxaa isa soo taraya walaaca ay qabaan shacabweynaha dalkaasi Uganda oo ku aadan xaaladda askartooda ku sugan gudaha Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada militariga dalkaasi Uganda oo wareysi bixiya ayaa sheegay in xilligan ay walaac badan kala kulmayaan dadka shacabka, kuwaas oo markaasi dabcan aan ku qanacsanayn in ciidanka Uganda ay Soomaaliya sii joogaan. Afhayeenku waxa uu sheegay in qaarkood ay dalbanayaan in ciidamada laga soo saaro Soomaaliya, maadaama ay sheegeen in si bahalnimo ah ay markaasi ugu dhimanayaan dal aan dalkoodii ahayn, isla markaana arintaas ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxaase jira shacab kale oo dhiiran, kuwaas oo iyagu qaba in dabcan ciidamada aan laga soo saarin Soomaaliya balse taa beddelkeeda loo aargudo, sida uu markaasi sheegay afhayeenka oo sheegay in ay soo gaarayaan fariimis dabajoog ah oo ka imaanaya shacabka waddankaasi Uganda. Afhayeenkan oo sii haleeya sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in aysan marnaba qorshahoodu aanu hayn in markaasi ciidamadooda ay kala baxaan gudaha Soomaaliya, laakiin ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay markaasi in muhiimadda ugu weyn ee Uganda ay tahay in la helo Afrika oo nabad ah, isla markaana ka caagan fikirka xagjirnimada. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa xilligan waxa markaas dabcan hortaala su'aal ah sidau ku qancin karo shacabka dalkiisa ma in ciidamada Uganda uu markaasi kala baxo Soomaaliya, mise wax uu hayaa xal kale oo ku aadan in markaasi dabcan uu ku dejin karo maskaxda dadka dalkaasi Uganda. Dhowr jeer hore ayaa sidoo kale shacab ajnabi ahi waxay madaxdooda ugu baaqeen ciidamadooda ay soo saaraan, waxaana hore sidan oo kale u qabsatay madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta.